مشرحين تاني مانتا وغو صور بندقى هوتيل كسو اكوفر تمقالة بورما حسبيقى معارض كي اعيد ايا اها قيبتي صديحات اي حسبيقى سي وغو صور بندقى مقالة بورما مرشحين تاني اوغو تتمدونا قولها وكيلة دا اي قولها ديقان كا احل لبانا دا كترتمدونا دقموين كا قبل كا او دل وحانا مناسبة تاني كسو قيب قلي مسوريين تا وغو صور اي حسبيقى اعيد اوهر كا ايا قدومي فيصل علي صلاة دين عقال وحقرد حلي باندا مانتا لسو بندقي ايو اوغان كدقان كا اي وذي وحانا سي رسمية ولوريغي مسوليين تا حسبيقى اعيد وحانا كاسي اوغورين كهدلي قدوميا حسبيقى اعيد اي مسوليين وحانا ايدا دين نادا قلا وكيل لدا يقلا ديگان كا قلا وكيل لدا لحب نود يقلا ديگان كا لحب نود ادقمد بورمه iyo golaha wakiilada ee heer qaran isaguna aan ku shaacinayno aad iyo aad baan horta u soo dhaweynaynaa xildhibaano runtii aanu xisbigan u soo xulnay oo ah xildhibaano gobolkeenna ka soo jeeda dhammaantood waxaan leenahay mug iyo miisaan inaan siino oo codkeennana ugu deeqno 10 ka xildhibaan baan shaacinaynaa aad iyo aad waxaas lahay xildhibaanadani waxay aad iyo aad uga wanaagsan yihiin kuwii hore shaacinay sababtoo ah hadda wax kaga dhiman oo xagga dawladda ay ugu noqonayaan ma jirto waxbay kalsooni buuxda qabaan insha allah badanna waxaan ugu ducaynaynaa kuwii guuleysta ee hela waxa ay u soo halgamayeen dhowrka bilood ilaahay inuu siiyo oo ah dufcaddii ugu dambeysay hadda onahay maamulka xisbiga ucud ee degmada boorama iyo gobolka udalba aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa anigoo u sharaxan musharax xildhibaan gola deegaan degmada boorama anigoo u sharaxan magaalada boorama anigoo u sharaxan reer boorama maanta ku faraxsanahay hamigay waxa uu yahay labada magaalo ee maanta ugu horumarsan waxa wax ka qabtay laba maayar oo kasoo baxay ismagood ruux xildhibaankayga uma walwalayo codkiisu banaankaas iyo la banaankaasaan dhiga hore u dhigay koobtii siiban hayaa maanta waxaa farxad inoo ah inaan halkan aan ka mid ahay musharaxiinta golaha baarlamaanka u tartamaysa golaha wakiilada gobolka awdal inaan ka mid noqdo horta waa aad baan ugu faraxsanahay hadduu alla idhaaho xildhibaanadii gobolka awdal kii ugu daayaraa inaan noqdo xisbigan ucid waa xisbi hoodale oo musharaxiinta lagu dhibaateynayo xisbiyada kale mar kasta uu hiiliya oo soo dhaweeya ana waxaan ahay odayaashii aaqiladii bashiir sheekh ibraahim ee xisbiga horena uga sharaxay maantana uga sharaxay waxaan u caddaynayaa guddoomiyaha xisbiga iyo madaxda kale iyo odayaasha inay beeshu bashiir sheekh ibraahim ay garab taagan tahay weliba waxa u dheer jaamacaadkii sheekh ibraahim bakaal gacanta qabsaday insha allah hadduu alla idhaaho guulaha waxaa ka mid a ama meelaha guulaha lagu waxyaabaha guulaha lagu garto dhallinyar iyo haween iskaashanayo oo meel u socdo haddaad aragtid guul baa meeshaa ka soo dhow kala joogo marka waxaan ku boori lahaa xildhibaanada golaha wakiilada ee aan ka midka ahay ee maanta halkan shaacintooda aan u fadhino iyo heer degmaba golayaasha heer degmaba inay ku shaqeeyaan marka cadaalada wax waliba ay ka horreysiyaan aad u soo dhaweynayaa oo nashti kaliya laabaan u soo dhaweynayaa xildhibaanada heer qaran keliya halkan jender ahaan ku jirta aamina cilmi fariid ayadna waxaa leenahay kulley soo dhowo baan leenahaykan taagani waa awdal balaas tog dheer laba gobol baa ka soo jeedaa dheer ka timi ee joogta gobolka awdal laftirkooda aad baan ugu kalsoonaynaa codkooda miyaa xisbiga wasiir balaas oday dhaqameed maxay isla soo baxeen ilaahay
فرج الله قريب فرج الله قريب شقين دونا وأم بلان قاضي كلمة فيصل علي بلان قاضي وضي دقمي دونا إن الحريه دي كعلمنا وحن دوري هل كرينا كيف تيميو لبضا مشرحة هل كان كيني صوب تأكوي مادين أنا وحنا مسنا أي أي تاية قبو لبضا مشرحة والله لبضا مشرحة عمر قدر سومال لانولن أنا من فريد سعار سنو كهر أي الله بالله قادين إن قطه قلها بارلو كهكم تسبيشة الحمد لله إلهي بارو ما قلنا يعني كي يو أضيال يو بلشة ذا إلهم كي يلا قاطع فكر كاسل قادني إن أنا ما تكرم شو شنا من إلهي بارو ما قلنا وما نغيا مد الله ما عد بتصح هذا سلام ما هندل شو شدو عد بتصح هو كسر لعبه اللي حقف أو مشرعين وكل يكسر لعبه أضيقها عبد قدوميها مشرحة ديجانكا عبد الرحمن اسمه قولي وأنكو رجينا يا حسبك ما لحظة حسبك هير قرن مشرح عبد الرحمن علمي ريال كاهن أو شرحا كل هاد ديجانكا تا أيام بدن وحسبي وما تقدرني إسقى سوي سنيسو وحسبي ما أنت إسقى lagu soo hoobanayo insha Allah dadii aamina waxaad moodaan labadayduba inaan tog dheer iyo awdal ba ka soo wada jeedo aniga laftirkayga ee labadaba waa ka soo wada jeeda in wax walba Ilaahay si khayr leh loogu dhameeyo tajiniya in koow in barnaamijka xisbiga iyo baahida bulshada isku xiro oo aan la imaado anigu iyo kooxda aan ya sharaxan political manifest barnaamij siyaasadeed cad oo waafaqsan mabaadiida xisbiga oo aan ku oleysan doono insha Allah ta'ala halkii aan waxaan tii fadhigay ila ka sii wado oo si balaariyo adigoo u eegay hebel iyo reer iyo muxaas waxa waxa weyn isbeddel isbeddel baan doonaa waxaan ugu aad iyo aad ugu faraxsanahay ina maad caawa soo bandhigteen dad taya leh dadkeena doonay in wadankan isbeddel ku sameeyo ayaan isku mahadnaqayaa ilaahay waxaan ka baryaa dadka inay soo baxaan ku himeladooda iyo dalkeey diinta uu wadaagay ilaahay ka yaalan doonay subhana wa taala doortay imaka aamina aan waba iska doorantay imaka oo baadka waxii waxaan lahaa haddii reebuur ma ka buuxisto waxaan lahaa aad tog dheer ka jaraxdid waan islahaa ma ogtahay aga buur aw dadan meel uga helay sida aamina u sheegan soo magaran saayay tog dheer iyo awdal ana waxaan ku dhaartaa awdal iyo marood jeex maxamed abdullahi dabsid kalsan tv magaalada buurama